safiirka iyo sifir ku xigeenka wadanka dheen maray ku qaabilsan Soomaaliland iyo Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland oo kulamo kala duwan la qaadanayay mas'uuliyiinta ugu soo sareysa dawladda Soomaaliland ayaa waxay kulan la qaatay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland kan yaqaan Aadan Xaaji Cali oo xafiiskiisa ku qaabilay waftigaasi ay hoggaaminayaan safiirka iyo sifir ku xigeenka wadanka dheen maray ku qaabilsan Soomaaliland iyo Soomaaliya ayaa waxay ay ka wada hadleen waxa ka mid ah gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland iyo safiiradaasi si xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhaxaysa labada dhinac si wadida iyo kordhinta taageerada ay u fidiyaan hay'adaha garsoorka iyo hay'adaha kale ee ay wada shaqeynta wada leeyihiin helidda tababar heer caalami ah oo ay bixiso dawladda Denmark ee xuquuq wareysi la xiriira arrimaha doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan Xamse Jaamac Hussein Xamse Wuu Star TV Hargeysa.